Soomaaliya loolanka doorashada madaxtinimo loogu jiro ayaa figta sara u socda. Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada ayaa la filayaa in bishan ugu soo wajahan ee Abriil ay caasimadda Soomaaliya u ogolaadaan tegidda mudanayaasha baarlamaanka laga soo doortay dowlad goboleedyada si ay qayb uga noqdaan loolanka siyaasadeed ee socda. Madaxweynayaasha dowlad goboleedyadu weli waxa ay maanka ku hayaan oo ay doonayaan inay mar kale saameyn ku yeeshaan arrimaha doorashooyinka, gaar ahaanna cidda noqonaysa xubnaha kala duwan ee ugu sarreeya ama hoggaamin doona dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ilaa iyo hadda, musharaxiinta kala duwan ee xilka isku soo taagtay waxa ay dadaal gelinayaan sidii ay meelmar uga dhigi lahaayeen qorshahooda. Madaxweynaha Puntland Saciid Dani ayaa ka mid noqday musharaxiinta ugu horreysa ee ku dhawaaqay inuu u taagan yahay xilka madaxtinimo ee Soomaaliya. Weli waa iyada oo u socdo tareenka doorashada, isla markaana mudanayaasha baarlamaanka aan la dhaarin, ayuu Dani ku dhawaaqay. Dad badan oo hilaadiya arrimaha siyaasadda Soomaaliya ayaa leh tallaabada Dani qaaday waxa ay muujinaysaa mid awalba horey u huursanayd oo si weyn maanka loogu hayay. Xubno kala duwan oo ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimo ee Soomaaliya ayaa iyana la filayaa toddobaadyada soo socda inay bannaanka la yimaadaan aragtidooda ku wajahan xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya. Midowga musharaxiinta ee ka dhisan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa ninba Dhin Ciise u dhaqaaqi doonaa si uu u qaato waxa ugu dambeeya ee ay tahay inay geyso kursiga fiila Soomaaliya. Madaxweynaha hadda xukunka jooga Maxamed Cabdillaahi Farmaajo ayaa isna bilaabi doona ololihiisa doorashada si baraxra, taasoo si weyn indhaha loogu hayo. Koonfur Galbeed waa dowlad goboleedka 77 xildhibaan oo ka mid ah dharaarta doorashada xildhibaanada codaynaya ay ka soo baxeen. Madaxweynaha Lafta Green ayaa noqonaya qofka loogu raadista badan yahay marka ay joogto arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Ciddii uu la leeyahay garabsaar siyaasadeed ayaa noqonaysa mid ribax wanaagsan ama doorasho ka heli karta ugu yaraan wareegga koowaad ee doorashada. Hannaanka maaraynta kuraasta ee Lafta Green ayaa barbilowgiiba laga dhex akhrin karay inuu yahay musharax madaxweyne inuu dhisaayo, taasoo ahayd mid si weyn dadka Soomaalidu ay siyaabo kala duwan ugu fasirteen. Shirka la filayay inuu ka dhaco Baydhaba ee la sheegay inuu dhex marayo beelaha Dir iyo Digil iyo Mirifle ayaa isna mid si weyn indhaha loogu hayo hannaanka kala duwan ee wax uga qadhacayaan. Dadka Soomaalidu waxa ay maanka ku hayaan hannaanka doorashooyinka Soomaaliya. Xildhibaanada ayaa ku soo baxay xulasho ay sameeyeen madaxda dowlad goboleedyada. Kuraasta ayaa loo soo boobay 329 mudane baarlamaan oo ka tirsan baarlamaanka 12-aad ayaa dharaarta doorashada afisyooni tegaya dooranayana madaxweyne. Waxaa ka horreeya guddoonka baarlamaanka oo si weyn loogu laacdami doono, iyana waxa ay caddayn doontaa halka Soomaaliya ay u jihaysanayso. Loolanka madaxweynaha waxaa ka horreyn doona kan guddoonka baarlamaanka iyo kan aqalka sare oo labaduba laba xiisale marka loo fiiriyo damaca dhinacyada kala duwan ay maanka ku hayaan. Hannaanka doorashada ayaa weli gaabisa, sababtuna waa in garbahaare aan xal loo helin ilaa iyo hadda. 16 kursi ee garbahaare ama gada laga leeyahay ayaa mar kale noqon kara caqabad kale oo golaha wadatashiga doorashooyinkuna aysan xilligan isku dhinac iskula fahmi doonin, maadaama ay ka soo dhex baxeen xubno u taagan xilka madaxtinimo ee Soomaaliya oo doonaya inay saameyn ku yeeshaan kuraastaas sida loo maamulayo. Ma jeceshahay inaad barato Qur'aanka Kariimka ah iyo culuumta shareecada? Ugu kaalay markaska Nureyn Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur'aanka, Higaada iyo culuumta kale Islaamka. Wixii faahfaahina kala celin nambarada shaashada kaaga muuqda.